مدن وزير مركا هرقصو دوو اس ام اس تي في مركا حقتنا بلدرين كاغا يا مناسبه ان قاليغا اد يا اد بعض ما سنتيهين ان كوحدة اس ام اس او ان صاحب غارنا هاي ورياشه ما انت درين كايغو واد بوين يا هاي كلين ايغو ما هي واد درين صوماليود اد وين واد اركتاني ما انت حاضر ماشي مرس الى مهدس ربك او نغا اقبل او نوهر جلين مويه وح كالو ددال او نولي من مجران مالتان اني dadka Soomaaliyeed inay aad u sugeeyaan in shidaal laga soo saaro waxa ka dareemaysa farxadda iyo jawiga meesha ka muuqda bal raje intee la eega laga qaba Soomaaliya in waqti dhow laga soo saaro shidaal bismillaahir rahmaanir rahiim arrimaha dalka waxyaala ka dhacay qaybna waxay ahayd war iyo ku tiro ku teen iyo saasaan u yeeli doona maanta war waa dhaaftay waa ay tus oo ay taabsi waa ay tus oo ay taabsi warkabkii qodayana waa ka meesha laga qodayana waa Soomaaliya wixii noo hareeba waa daris daris iyo dhuridii la soo dhuraayay waa garta mudana wasiir laba qodob ayaa waxaa la leeyahay hadalayna ka taagan qodobka koobaad waa si hufan oo daafuran Soomaali ma u qaybsan doonta shidaalka soo baxa midda kale sidii loogu heshii doonaa maadaama aan ognahay in Soomaaliya ay 4.5 wax ku qaybsato deegaanka laga soo saaro deegaanada kale sidee Soomaaliyo ugu intafaacsan kartaa waxaa soo dhaw waxay ku yaaleen dastuurka Soomaaliya ku yaaleen oo qaab kasto wax loo qaybsanayo waxay ku yaaleen dastuurka Soomaaliya bay ku yaaleen oo dawladda iyo dawladda federaalka iyo dawladda dawladaha kamidka ah sida wax u qaybsanayaan ilaa heer degmaan ilaa heer degmo ilaa goob kastaaba wax laga qabanayo shuruucahaas waxay ku yaaleen deegaanka ma aha mid hadda saxaafad la oran karo heer hebel baa godka lahaa godka waxba laga siinayo ma waa ma inaad bidaamisay ma noo sheegi kartaa halka ugu horeysa ee saamaynta shidaalku ay toos uga bilaabanayso maanta waa galmudugid meesha saamaynta iyo ceelashii hore laga saamiyey goobo badanna waa saamin doonaa saamintuna socdaal bay gashay meel kuma eka hadba meeshii markaa la dareenkeeda laga helo dhaqdhaqaa meelaha bilowda laga bilaabnayo galmudug iyo aagga badan Indian Ocean bay u badan tahay hadii la kale waa maasantaa mudana wasiir guulan ku rajaynayna aad baan isoo dhaweynayaa maasantaa